wanaagsan daawad iyo halka saaxiibka daawanaysan ku soo dhawaada wararka maanta ee telefishinka Sbtv wararka maanta oo soo koronaya waxaa ka mid ah haddii doorka qaranka oo Soomaalihii saxaafadda maanta weydiisay oo ka jawaabi waayay weerar lagu dilay askar oo ka dhacay gollogweyn iyo faahfaahin ka soo baxaya Tanzania wasiir aqrin waayay dhaarta dastuuriga oo xilka laga qaaday Al-Shabaab oo saa kala wareegtay deegaanka Milxo oo ka tirsan degmada Laasqoray jidalka doorashada labada aqal oo mar kale fashilmay labadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa maalinnimo khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha December 2020 soo dhawaada labadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayna ku bilaabna wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo milishiyaad hubaysan oo ka dhacay degmada Walaweyn ee gobolkaasi isku hor imaadka ayaa yimid kadib markii milishiyaadka hubaysan ay weerar gaadmo ah ku qaadeen bar control oo ciidamada Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin xaafadda Muuri oo ka tirsan degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose wararka ayaa sheegaya in weerarkaas gaadmada ahaa lagu dilay ugu yaraan 4 askari iyadoona lagu dhaawacay tiro kale sida aynoo sheegeen ilo dadka deegaanka sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalku uu salka ku hayo muran ka dhashay lacago la sheegay in gaadiidka looga qaado kontaroolkaasi xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa haatan aad u kacsan waxaana halkaasi lagu dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya labada dhinac Walaweyn ayaa waxaa marar badan ku soo laablaabtay dagaal beeleedyo siyaabo kala duwan uga dhacay degmadaasi kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac Al-Shabaab ayaa saa kale wareegtay deegaanka Milxo oo ka tirsan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag isla markaana u dhexeeya Durduri iyo Laasqoray Shabaabka ayaa subaxnimadii hore ee saaka weerar culus ku qaaday deegaanka waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban uu dhexmaray iyaga iyo shacabka sida ay xaqiijiyeen ila ku sugan deegaanka wararka waxaa intaasi ku darayaan in Al-Shabaab ay afduubteen guddoomiyihii tuulada Milxo Maxamed Jaamac R Bulbul iyo shakhsiyaad kale inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin isgaarsiinta deegaanka ayaa go'an waxaana adag in warar sugan laga helo khasaaraha ka dhashay weerarka Al-Shabaab ku qaaday tuuladaasi Milxo weerarka ayaa ku soo beegmaya maalin kadib markii Al-Shabaab ay dirsin hubka fudud ah kala soo degtay xeebta Durduri oo ku dhow deegaanka Milxo doorashada baarlamaanka 12-aad ee Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhac ku yimid waxaana muuqata guud ahaan doorashada Soomaaliya in ay dib u soo dhacayso jadwalka doorashada ay isla dejiyeen madaxda dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada ayaa qeexaya in 10-ka December oo maanta ku eg la qabto doorashada aqalka sare balse weli ma muuqato arrintaasi marka laga reebo guddiyo doorasho oo dowladda ay tababar u furtay ma jiraan tallaabo kale oo la qaaday dhanka doorashada inkastoo guddiyadaasi muran xoogan laga keenay Puntland iyo Jubbaland ayaan weli magacaabin guddiyada dhankooda ah iyagoo mid walba uu gaar u tirsanayo tabashooyin u gaar ah Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa ku kala saaxiibay magaalada caasimadda ee Muqdisho heshiis iskaashi oo u adeegaya danaha labada dal iyo labada dad ee saaxiibada ah heshiiska ayaa waxaa kala saaxiibay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamed Cabdirsaaq Maxamuud Abubakar iyo wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee jamhuuriyadda Talyaaniga Marwo Emmanuel Dedere iyadoo uu goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Marwo Khadiije Maxamed Diiriye ayaa saaxiibay dhankeeda dokumentiga kaalmo bini'aadamnimo ay kaga gudoomayso dowladda Talyaaniga taasi oo la gaarsiin doono dal dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland si gaar ah deegaanka xeebta ah ee duufaanta Gati ay ku dhufatay 23-kii November wasiirka xigeenka arrimaha dibadda Talyaaniga Marwo Emmanuel Delre oo saaka booqasho ku tagtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo dhibiyay dhigeeda Soomaaliya Maxamuud Cabdullaahi Siraaji oo kala hadlay iskaashiga dhinacyada tacliinta sare tababarada iyo isdhaafsiga khibradaha dowladda Talyaaniga waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada siiya Soomaaliya sida ciidamada waxbarashada iyo arrimo kale ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumandoska gorgor ayaa lagu soo warramayaa in saaka aroortii hore ay gudaha u galeen deegaanka gandarshe oo hoos tagta magaalada marka ay xarunta gobolka Shabeellaha Hoose wararka ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si nabdoon kula wareegeen gacan ku haynta deegaanka kaasi kadib markii ay ka baxeen Al-Shabaab howlgalka lagula wareegay gandarshe oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa horkacayay taliyaha ciidamada lugta jarnaal Maxamed Tahaliil Geedi sidoo kale gandarshe ayaa ah deegaan istaraatiiji ah oo dhaca dhanka xeebta waxaana
ka degan ay u badan yihiin kalluumaysato. Beeraleyda iyo ganacsatada jaadka meera ee dalka Kenya ayaa waxa ay madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ku cadaadinayaan in uu si dhaqso leh ula xajoodo dowladda Soomaaliya si loo bilaabo dhoofinta jaadka si loo yareeyo dhibaatada dhaqaale ee ka jirta aagaga uu ka baxo jaadka. Guddoomiyaha ururka beeraleyda iyo ganacsatada deegaanka Nyambane meera Kimathi Munjuri waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay suuqa ugu weyn ee loo iibgeeyo qaadka mirooga oo maalin kasta la soo dejiyo celcelis ahaan 10 tan oo qiimihiisu yahay qiyaastii 16 milyan oo shilinka Kenya ah, qiyaastii 5 bilyan oo shilinka Kenya ah oo laga heli lahaa jaadka mirooga ayaa luntay 10 bilood ee la soo dhaafay. Waxaana horey jaadka ulu wadaagi jirnay ganacsatada Soomaaliya kuwaas ku wax ka dhoofiya Nairobi. Waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta inuu naga caawiyo arinta, ayuu yiri Mr. Munjuri. Tan iyo markii uu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay joojisay jaadkii ka imaan jiray Kenya, walow sababaha loo joojiyey ay dowladda ku sheegtay inay tahay kahortaga coronavirus, balse la aaminsan yahay inay tahay arrimo siyaasadeed. Jaadka mirooga ee ka baxa dalka Kenya ayaa maalin walba waxaa si dhuumaalaysi ah loogu soo geliyaa magaalada Muqdisho iyadoo oo doon lagu keeno xeebaha Muqdisho. Waxaana dhowr jeer ay booliiska Soomaaliya meelo fagaara ah ku gubeen jaad fara badan oo laga keenay dalka Kenya. Qaar ka mid ah shakhsiyaadkii ku lugta lahaa dilkii saynisyahankii ugu sarreeyay Iran ee nuklearka ayaa la xiray. Xuseen Amir Cabdullahan ayaa TV-ga Al Alam u sheegay inuusan awoodin inuu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyo arrintan sababa amni awgeed, balse waxa uu sheegay in kuwa dilka geystay aysan ka baxsan doonin cadaaladda. Wuxuu kaloo sheegay inay jiraan eedeymo muujinaya in Israa'il ay ku lug lahayd dilka saynisyahankan, hase yeeshee Israa'il ilaa iyo hadda arrintan kama aysan hadlin. Saynisyahankan Muxsen Faqrizida waxaa lagu dilay meel u dhow Teheraan 27-kii November. Mas-uuliyiinta Iran waxa ay soo bandhigeen warar iskhilaafsan oo ku saabsan sida loo toogtay isaga oo safar ku marayay magaalada Absaat. Maalintii uu weerarku dhacayay, wasaaradda difaaca waxay sheegtay in israsaaseen ay dhex martay ilaalada Faqrizada iyo dhowr dabley ah. Warbixinta Iran ayaa sidoo kale soo xiginaysa dad goobjoogayaal ah oo sheegaya in 3-4 qof oo weerarkaas soo qaaday la dilay, balse axaddii mid ka mid ah saraakiisha ugu sareeya ilaalada kacaanka Iran ayaa sheegtay in qori dhanka dayax gacmeedka laga hago oo sida daranduuriga u dhaca lagu dilay Faqrizada. Muxsen Faqrizada waa saynisyahanka ugu caansanaa ee barnaamijka nukliyeerka Iran, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu sarreeyey ee ilaalada kacaanka Iran. Waxaa muddo dheer aad u hadalhayay hay-adaha sirdoonka reer galbeedka oo ku tilmaamay in uu udub dhexaad u yahay barnaamijka nukliyeerka Iran. Sida ku cad dokumenti sir ah oo ay heshay Israa'il 2018-kii waxa uu Faqrizada hogaaminayay barnaamij lagu dhisayay hog nukliyeer ah. Intaas ayaan ku soo afmeerinaa wararka maanta ee telefishinka Sbtv. Inta wararka ay warmadan ku madan waxaa idiin tigina sida idin gelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.